بسم الله الرحمن الرحيم. أول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دواء جانكين وركي ugu بي هذا الهينتي عياري حالي لا عياري كدالتي سوى كلا حديان داوع كنقضي ناديك بدعكت برشلونة مع سلامينتي لو سمي ماتيو هاملس يحرك خرق الجموني سوى كلا أندري أونانا بهتان كيسي ناديك بدعكت مانشستر يونايتد آدستيسي تركيا إنما هذا مان ciyaartii u dhaxaysay Turkey iyo Spain oo hadalhayn badan dhalisay inaba caadiman Lamine Yamal iyo Arda Güler oo ciyaarta dhexdeeda isku qabtay ninkii Memphis Depay oo taariikh gooni ah ka dhigay xulka Netherland ama Holland saa u taqaanid wax walba ku saabsan ciyaartaas 6 gool 3 Moreno inaba caadiman 2 gool Badri wax walba waxay noqdeen sidii laga filaayay si ka duwan إنما عادي مان عيار كلو حيسنا جرماني ومركان ودمبين أفر كلن كدب قولوا إن قارتي وحوال بمركان وحين نقدونان بالانس أياليه نكي فرلان ويسعها وقول عجيب لشبكة قارسي وقول نوعي كسر دوايا جنالك تقول عسبيا فضل سبسكراب نصار لاك دسين شير قريبا كايما دعينا داوش هذا موخال كان سودا صاحبيال وحوال بو إن شاء الله bil istaagi doona anagoo ka bilaabi doona ciyaartii xiisaha badneed ee xulka qaranka Spain iyo Turkey dhaxmartay laakiin aan ku hormarno suuq kala iibsiga ninkii Andre Onana ah oo markaan loo kala baxay naadi kubadda cagta Manchester United oo ay kala teen ciyaaryahanka Transport ayuu aaday dhankan ee Turkiya hal sano amaah ayuuna u siixay waa u baxay ninkaas waa ku daayay taageerayaasha Manchester United ninkii necbana iyo ninkii jeclaaba Onana waa ku daayay waana laga diray tiimka asigana aad iyo aad ay ugu faraxsan yahay ku beerista Turkiya walo muddo dheer ay ku qaadatay inuu hayo dhaho haatan laakiin ugu dambeyn waa uu aqbal ayaa leeyahay suuq kala iibsi ee Turkiyana uu xirmi doona ilaa 12 September ayuu furan yahay marka waa uu ka gaar ayaa leeyahay ninkaas sidoo kale ninkii Usman Dembele ah oo dhaawiciisa xaqiijiyay inuu siiga kulanka u dhaxeeyo PSG iyo Barcelona may ayuu dhaamay ciyaari karo inaba caadiman Lionel Messi aha gool dhalinta MLS-ka ayaa asina lagu heystaa xidig kale ayaa 29 kulan oo dheelay 20 gool dhaliyay halka Lionel Messi uu dhaliyay 19 kulan oo dheelay 19 gool hal gool kaliya ayaa laga sareeyay ayaa leeyahay inaba caadiman marka wax sidoo kale ninkii Gavi ah oo dhaawac la filaayay mehe dhaawac kala soo gaaray inaba caadiman marka ninkii Gavi ah waxaa laga yaabaa bilooyin badan inuu ka maqnaado saaxada kubadda cagta Barcelona iyo La Liga iyo Champions League marka wixii laga filaayay mehe wax ka duwan ayaa imaada ayaa leeyahay inaba caadiman sidoo kale xul kubadda cagta Germany ayaa macsalaameyn u sameysay kulanka ka hor xidigoodii hore Matteo Hummels wax walba markaan waxay noqdeen gabagabo banooniga waa ka fadhiistay Hummelsna bilad sharaf muhiim ayay siiyeen xulka qaranka Germany inaba caadiman markaan waa inta uu kulkulul suuq kala iibsiga insha Allah taariikhaha kulanka dhacay iyo wixii laga diiwaangeliyay hal ilaa ayaa ka taabo doona xulka kubadda cagta Spain iyo Turkey ayaa isqabta xalay kulan xiisihiisa watay xamaasadiisa watay inaba caadi maahan waxaa leeyahay kulanka sida laga filaayay si ka duwan ayuu dhacay ciyaar ku bilaabatay dardar 6 daqiiqo ugu horeysay ninkii Badrito ahaa ayaa shabaqa gaaray gool cajiib ahayd toogasho banaanka ahayd wax walba waxay noqdeen markaas wax furanoo la leeyahay caawa Turkiga waa lagu kala baxay xaqiiqdii waxayna noqotay wax sax oo waa lagu kala baxay Turkiga daqiiqadii 22 waxaa gool mucjiso leh dhaliyay Alberto Moreno kadib taabasho dishootaa dhexdiisa ilaa 4 ciyaaryahan ay ku baastameen kadibna shabaqa uu gaarsiiyay Alberto Moreno ayaa daqiiqadii 46 isla asii shabaqa gaarsiiyay halka 53 daqiiqana Ferran Torres oo bedel ku imaaday lagu bedelay Nick Williams ahaa mashaqeysta ahaa ayaa gool raacsaday afari waxbana ka dhigay sidoo kale Alberto Moreno ayaa gooshii shanaad 17 daqiiqo markii mareysana shabaqa gaarsiiyay 17 daqiiqo ciyaarta shani ewer ahayd ciyaarta waxa soo gabagabeeyay ninkii goolka fure 6 daqiiqo oo horeysay shabaqa gaaray ayaa 62 daqiiqo ciyaarta soo afjaro 6 gool waxba ka dhigay ninkii Badri ah inaba caadi maahan
waa uu labeeyey sidaas ayayna ciyaarta 6 gool iyo waxba ku adkaatay ninkii Lamine Yamal ahaa oo daafacyadii buraashad ka dhigtay ku xamaashay wax walba ka samaystay ayaa ciyaartana caabi ka ahaa 2 gool cajaa'ib ahayd midna uu dhaliyay ninkii Ferran Torres ahaa midna uu dhaliyay ninkii Alberto Moreno ahaa gooshiisa saddexaad inaba caadi maahan duumo marka Alberto Moreno xalwa u qadeeyay 3 ayuuna ku tuurtay ayaa la leeyahay inaba caadi maahan wax walba waxay noqdeen Turkey ninkii Arda Güler ahaa waa la isweydiiyey intuu ka baxay marka hadalhayn badan ka dhalatay ninkii Arda Güler dhexdiina waa ka wareeray isku position manaan wuxuu dhahay waa sax ninkaas lama tartami karo Lamine Yamal waana suuq xumo ayaa ku ridi kartiin marka tiin saaxada kubadda cagta dadka haleeqaanada ama majaladaha joogo marka waa ka umad ilaa idinka isku diray waxa ka raacayna maxay aggeey xitaa waxa la arkaa ciyaarta iyo dhex mareyso mar ciyaartii gool badan lagu leeyahay Turkiga bulzion loo dhigay ama foul loo dhigay Turkiga loo dhigay Lamine Yamal maashi in la xirto loo baahneen meel ka duwan xiranayo oo Arda Güler xanaaqo ninka iska kala tuuray marka ninkii Arda Güler xal furko tuurto waa xanaaqi waa arki doonaa marka classic hadan noo xigto waxay ka dhax dhigaan iyo sida isku qabtaan waa arki doonaa walo hada Turkiga markii Arda Güler joogo ciyaartooy badan ay soo horjeedeen ninkii saaxiibkiis Hodgson xataa la arkay isku leenayaan xulaa la jooga meeshan mar haddii xul la joogana naadi iyo hoosheeda ma shaqeynayso marka Arda Güler iyo Hodgson saaxiibo dhow waay markii loo eego dhinacan iyo Real Madrid laakiin xalay waxaas ma shaqeynayeen marka wax walba waxay noqdeen qobqac inay noqoto xulkii Turkiga hakan iyo ciyaartooy badan bandhig xumo wax arka ma lahan Yilmaz Urona asina ku badan khasaari Arda Güler asina Warona inaba caadi maan xidigii Arsenal Supermendi ayaa Spain asina shitay Badr Boro Cucurella inaba caadi maahan Unai Simon kabtanka xulka qaranka Spain inta uu ka maqnaa Rodri waxa waay asina waa u shaqeystay inaba caadi maahan Rodri ma ka soo galayna kabtankii asaa qaatay ciyaartooyda Ferran Torres ma ku bedel ku soo galan ciyaarta wax badan uu ka bedelay Fermin Lopez sidoo kale ciyaartooy badan Rodri imaaday Alvaro Morata Lamine Yamal loo bedelay imaaday wax walba waxay noqdeen markaas okay ninkii Lamine Yamal ayaan saameynta ciyaarta inta badan haystay maadaama uu 2 gool caabi ka ahaa ciyaar dardar ku bilaabatay ugu dambeeyna 6 gool waxba ku adkaatay inaba caadi maan Alberto Moreno hatirigiisi waxa la leeyahay wax walba waxay ka noqotay inaba caadi maan ninkii Lamine Yamal ayaa 5tii kulan ugu dambeysaba marna gool dhali gool caabi kulankii Lafantana gool caabi Mallorca kulankii gool dhali xulka ma ku imaadana kulankii hore 1 gool caabi sidoo kale Turkiga 2 gool ayuu ku caabi ayaa leeyahay goolkii Badri inaba caadi maahan saaxada kubadda cagta waa laga yaabay goolkii hore uu banaanka ka soo tooganayay halka goolka labaad gooshii lixaad xulka qaranka Spain ayadna inaba caadi maahan xulka kubadda cagta German intaana galin waxa leeyahay tan iyo 2018 waa Alberto Moreno ayaa noqday xidig kale oo 3 ka dhaliyay xulka qaranka Spain asoo qad dhexe xidig qad ka dhexe Sevilla Isco ayaa ugu horeeyay ayaa leeyahay 2018 3 ka dhaliyay xidig qad dhexe Spain 15 sano ugu dambeeyay xalay toole Alberto Moreno ayaa asina hat-trick labaad gaaray kadib Isco 15 sano ugu dambeeyay inaba caadi maan waxa la 15 sano ugu dambeeyay Isco ayaa 18 dhaliyay 3 xalayna Alberto Moreno ayaa dhaliyay inaba caadi maan marka ajaa'ib waxa Turkiga waa loo kala baxay inaba caadi maan wax walba waxay noqdeen hayaacdo helfaa isku laa helfaa marka waa arki doonaa wixii classic iyo qadon seasonkan marka 6 ever ay ku dhamaatay xul kubadda cagta Germany ayaa badiyay asagana 3 gool ciyaar uu ku adkaaday inaba caadi maahan waxa laga soo calaamay Ferland Wiss oo shabaq gaarsiiyay frikig ajaa'ib leed oo waali ahayd waa ka waxa leeyahay Sabuslayo hadii adiga
oo dhalisay Liverpool anana Germany u dhaliyay aday aabo ku leedahay marka ninkan naadi kuma haysto Ferland Wis waa ay ka dansantaa markii la eego naadiga laakiin xulka kubadda cagta Germany niyada ay u dhisaysaa wax qabad fiican oo soo bandhigaya ayaa leeyahay marka Belgium ay ku tuurtay kulan 3 gool ay ku adkaadeen sidoo kale xulka kubadda cagta Holland ama Netherlands ay asina 3 gool ku adkaaday 3 gool iyo 2 inaba caadmaan kulan ay soo laabasho sameeyeen ajaa'ib ahaa ay dadaaleen 2 gool ay ka imaatay Memphis Depay ayaa waxa leeyahay wuxuu noqday history ninkii uu ebed uu gool dhalinta badnaa Holland ayaa leeyahay konti gool ay ku gaaminaya Robin van Persie ayaa 50 gool lahaa inaba caadi maan marka van Persie $50 ciyaartooyda ku sii xigtaan Kluivert iyo Bergkamp iyo Dennis Bergkamp 17 gool Kluivert waxa Patrick Kluivert 40 gool oo maray marka 50 gool Robin van Persie ku soo xigo 42 40 17 marka ninkaas iska leh hadii ciyaartooy hadda ay soo bixi dooneen marka xulka Germany intaas oo kululeed sidoo kale waxa la arkay ninkii Kevin De Bruyne oo shabaq gaarayo labana caabi xul kubadda cagta Belgiumna 6 gool iyo waxba ay ku adkaadeen marka ninkan dira Manchester City hadhoodna waxa leeyahay 4 sano u dagaalameena 5 kulan u dambayso halgan iyo buuqan isuga hadina ciyaaraha wax aadan ka bedelin sida hadda waxa ku wadiin sida hadda wax ay ahaayeen 3 kulan ay dheeleen 2 kulan kamid ah waa la garaacay marka waa arki doonaa soo laabashadooda iyo marka duuku asiin waa la arkay marka Zakar Talar ayaa la arkay xataa xidigii ku fashilmay naadiga kubadda cagta AC asina 2 gool caawi ka ah inaba caadi mehen marka wax walba waxay noqdeen xasato hal isku adkeeyo hadii kale buuq wada furna ay noqotay baadeen marka buuqaas nin walba dhinac inoo ka galay ninkii Poland aheedna Lewandowski xirtiisana inkan waa adkaadeen 3 gool ay ku adkaadeen ay leeyahay inaba caadi maan kulamadii saaxiibtinimada ahaana Qatar waa la garaaco Russia ayaa 4 gool ku adkaatay Akram Afif xidiga Soomaalida waa la dhahayn gool ayuu ku tuurtay sidoo kale Ruushka inkana waxa waaye 4 gool ay dhaliyeen 4 gool ay ku adkaatay Mexico iyo Japan baraja ay kala bixin ayaa leeyahay inaba caadi markaan bis waa kulamadii waa ay dhamaadeen insha Allah maanta waxa la filaa xulka qaranka Soomaaliya inuu dheelo maadaama anaga Soomaali aanane Soomaali baale caawa hal saac insha Allah geeska Afrika ay la ciyaari doonaa xulka qaranka Uganda waa arki doonaa marka waxa ay ka keensadaan sidoo kale Morocco dheelayso Algeria way dheelay sidoo kale Tunisia dheelayso Malawi dheelayso Mali Ghana Madagascar iyo Chad dheelaya Yurubna waxa ka jiro kulamo iska caadi ah Switzerland u jeeda Sweden dheelayso Greek iyo Denmark Belarus Scotland inaba caadi maan Italy dheelayso Israel Croatia dheelay marka waa arki doonaa waxyaabaha ka soo baxo kulamo saaxiibtinimada United Arab Emirates dheelayso Saudi Arabia dheelayso Malaysia Palestine isqabanayaan inaba caadi maan marka waa arki doonaa kulamadaas iyo wax ka soo baxa Soomaaliya insha Allah guul iyo gobonimo ayaa u rajeynaya maadaama xulkeena uu yahay meel aan loo doorsan karin aysan jirin insha Allah guulaysanayna intaas ay ku soo gabagabeynayna muuqaalkeen inta ku kulmeen muuqaalka xigo waxaan yaatay doonaa sidaas iyo nabadgelyo mac salaamo bye subscribe like share no balane